guud ahaan waxaa isqabsaday barwaaqada fiilka geedaha iyo saaca dhulka dooga hoose iyo sidoo kale geedaha sare intaba waxay inta badan halkan heshay roob raxmad eebbimidaas oo dhammaanteed ku dhammaatay xayawaanadu waxay ku hirdamayaan haatan qooqa iyo xilligii inta badan lagu hirdami jiray kuwa dhadiga waana haatan xilliga qooqa guud ahaan ataasha waxay u muuqataa mid haatan xayawaanadu ay ka nafaqaysanayaan dooga jilicsan ubaxyada quruxda badan leh iyo sidoo kale godadka biyuhu waxay haatan u muuqdaan qaar aad iyo aad u xasilloon oo nabada way soo wareereen godadka biyuhu maadaama dhulku cabaya biyaha xayawaanaduna way cabayaan waa shibirta lagu magacaabo qoolleyda waa laba ka mida qoolleyda oo iyagu aan warba qabin khatartu meel walba way daadsan tahay inta badanna xayawaanba xayawaan ayaa u ugaarsanaya midkaasoo eebba weyna ku arsaaqayo balse labadani haatan iyagu way baraadlayay khatartuna way u soo dhowaanaysaa marmarka dabeys haatan ayay wax dareemeen balse mar kale biyaha ayay iska samrayaan waxay dhibana u tahay qoolleydaasu maanta diinaceelaad midkaas oo u soo dhuuntay una soo dhukusay afkana gashaday haatana u dhammaatay waa dabagaalaha waa midkaasoo dhalihiisa ilaalaynaya korkana kala socda khatar walba waa mid feejigan dabagaaluhu inta caadiga ah inta badanna wuxuu caan ku yahay dabada uu kor u taago sida xayawaanada kale oo kale ayuu isagu qaar yaryar dhalay waana u ilaalaynaya xilliyada barwaaqada ee guuga iyo dayrta xayawaanadu inta badan way dhalayaan midanna waa la mid xayawaanada duurjoogta inta badan waxay dhalaan wakhtiyada barwaaqada middaas oo inta badan ay ku xidhan tahay xilliga ay ergoodaan ama ay qooqaan sidoo kalena middani waxay kordhinaysaa tarantooda iyo tiradooda labadaba kuwa yari waa qaar u badbaada sida caadiga haddii aan bahalo ama xaaluf abaareed saameyn baan ku yeelanin xayawaanada caalamka inta badan waa la ilaaliyaa oo bini'aadamku waxyeeladiisii xakamayn baan ayaa lagaga sameeyey qaaradda afrika waxay ka mid tahay meelaha aadka u ilaalisay kuwaas oo guud ahaanba waxyeeladii bini'aadamku ay ku yar tahay balse iyaga dhexdoodu ay isugaadhaan isna cunaan way boodaysaa markaba waxaana caanaha ka nuugaysaa ama ay jaqaysaa hooyadeed minada yar un kadib markay dhalatay oo ay istaagtay waa min aayaatillaah inta badanna wax ku qaadasho iyo wax ka barasho ayay mudan yihiin xayawaanadan duurjoogta ah waa is yaqaaniin oo way isog yihiin inaanay waxyeelo badan isku lahayn xayawaanadan duurjoogta ahay badankoodu sidoo kale kuwa dhasha waxay dhinac ka raacayaan raxanta ama kooxda ka tirsan yihiin
dul daaqsimeedka dalka Namibia ee koonfur galbeed ee Atosha kuwayar yari waxay markaba taargad u noqonayaan ama ila qabatay bahala wax u gaarsada waana qaar u nugul in la u gaarsado. Waxay ka shaqeynayaan kuwa dhadiga ee dhalaya kun yar yar oo ka mid ah hedda Marfurgan say ugu la baxsan lahayn dhalahooda baalahan. Xilli roobaadka dabagaaluhu ma jecla inta badanna. Waxay la halgabayaan tagfida midaas oo godkooda kaga soo baxaysa. Waxaana ka mid ah xayawaanada jecel abaarta. Waxaa ka mid ah xayawaanada aqliga badan leh dibkiisan ballaaran wuxuu isticmaalayaa in iskaga hadhayo cadceeda isla markaana uu qaraabanayo xayawaanada inta badan cun xididada geedaha midhaha baxaya ay sidoo kale sarac lagu qoro beeraha oo qaadiyana. Waa mid dhadiga oo haysata afar bal ballaaran oo dhalaheeda ka mid ah. Waxay jiraan hal sano, balse xirfadii ugaarsigu ma aha mid u buuxda weli. Sidaasay tahay waa inay ku tiirsanaadaan caawiyaana hooyadood. Waa xayawaanada ugu dheereeya inta loog yahay lana sheego xayawaanada baabacaleega ee aan duulin. Midkan loo yaqaano harimacadku waa qaar hadid iyo jeer heegan ugu jira. Waxay quutaan oo ay dilaan. Waxa uu wajahayaa kuwa yar yareed ciifka, balse duurjoogtu way ku weeraxaysaa, iyadoo geesaha u adeegsanaysa sidoo kalena aan nafteedaba uga baqahayn. Guud ahaanba way ku guuldareysteen maanta inay qabtaan mid ka mid ah caluntaan. Halkani waxaa ku nool bahal cajaayib ah, waxaa laga helaa qaaradda Afrika ay ku jirto Soomaaliya. Waa midka lagu magacaabo gool waraabaha. Inta badanna waxa uu eegay dhulwaga iyo dacwada labadaas uu dhaxeeyo isla mar ahaantaasina waxa uu quudinayaa dhalihiisa waxaana inta badan ku quudiya cayayaanada ilaa ay ka korayaan. Thank you.